Tobanka bisha December waxaa dunida laga xusaa maalinta xuquuqda aadamaha. Hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta tacadiyada loo geysto aadamaha dadka jiricda san. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirada ka tirsan xukuumadda talada hayse ee Soomaaliland, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadda waxaa hadalla furitaan ah oo la xidhiidha ilaalinta xuquuqda aadamaha ka jeedisay wasiirada shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Murwo Hinda Chama Xirsi Gaani oo sheegtay in xukuumadda talada haysa ay ka go'an tahay sidii loo ilaalin lahaa dadka jicda san. Waxaana ay tidhi insaanku waa wax qof kasta oo bini aadanihi ugu baahan yahay, iyadoo ay caynkaa tahay ayaa haddana loo sii kala nugul yahay. Waxa weeyaan nimcada waa loo wada baahan yahay, haddana qofka qofka uuuga jilicsan yahay buu uga sii baahi badan yahay. Magaca bulshada anigoo ku hadlaya, inta nugul waxa weeyaan waa wax aan qofku la-aantii runtii noolaan karin in uu helo xuquuqdiisa mooyaane ma noolaan karo. Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayaa inay si dhow wada shaqayn ula leeyihiin dhammaan inta nugul oo ay u horreeyaan haweenka iyo caruurtu iyo naafadu, kuwaasoo run ahaan ka caawiya dhammaan wixii kaga yimaada dhanka maxkamadaha ama dhanka dacwooyinka, iyagu siiya markaa qareenno bilaasha oo aan cidna lagu jaaj garaynaynin wax lacaga. Aad iyo aad baan hay-adan ugaga mahadcelinaya. Mas-uuliyiinta kale ee ka hadashay munaasabadana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa Afghanistan fooqiya dhistaan meherada laga dhigaa isbitaalada ah annaga lagu tiligina habeeraato markaa meherada ah ama goobaha bulshada ay dowladda u qabtaa meelaha ka dhalo muraadada beena reception waxaa dhacday inay wato inaan waqti baa qabsatay isbitaal baa la geeyey fooq soo ahaa intaas baa la soo eegay. Inantii markii aan jarantaradii koray ee aan soo eegay markii dambe soo noqonay anigaa jarantarti ka dhacay marxaladaha maanta halkan jooga ee dalkeena Soomaaliland. Sidaynu ognahay, shaqsi walba hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu maqabeen yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu raxaadkiisu dan yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, buko hadduu bad qabo, qof walba xuquuq u leeyahay. Ayaa aasaas u abaan isleeyahay waxa weeye xuquuqda muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo dadka kale muu dhex noolba. Dastuurku wuxuu siiyey muwaadiniinta reer Soomaaliland karaamo iyo waxa weeye xaqa nolosha, xaqa waxa weeye magacsamida iyo sharafta, xaqa waxa weeye caafimaad iyo inay helaan adeegyo hufan iyo waxbarasho. But here, with so many partners from Somaliland today, saasa intee ku waxaan ku baxsanahay inaan halka la joogno dad runaan wada shaqaynaynahay oo ka soo qayb galay labada 2018-ka waa inu maanta udabaab degayno ururka soo jeeda wuxuu diiwaan geliyey 20 case oo ka dhan ah saxaafadda Soomaaliland. Runtii dacwadaha ka dhaca dhinaca saxaafadda waxaan u aragnaa inay labada dhinacba ka yimaadaan qaladaadkooda, hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto saxaafaddaba. hase yeeshee waxaa qabnaa runtii sanadihii u dambeeyey isfaham iyo wada hadal laga midho dheeliya runtii inay wax badan ku yaraadeen. Waxaa runtii aanu aragnaa baahiyaad fara badan oo ay saxaafadda Soomaaliland leedahay inaanu qaranka Soomaaliland weli dhug u yeelan ama aanu waxba ka fulin, taasoo ay ka mid tahay runtii aqoonta saxaafadda oo in la kobciyo runtii aanu u baahanahay, xeerarka saxaafadda runtii oo in lagu dhaqmo aanu u baahanahay kuwa dalka iyo kuwa caalamigaaba. Runtii waxaan qabnaa runtii in duruufo adag ay saxaafadda Soomaaliland haysato oo ay ka mid tahay xagga dhinaca dhaqaalaha runtii oo dadka Soomaaliland lagu tiriyo dad inta badan aan dhaqaal ahaan u jajabnayn inay saxaafadda taageeraan. Gudoomiyaha hay-adda xuquuq miisaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey xaaladda jeelasha Soomaaliland iyo maxaabiista ku xidhan. Waxna uu gudoomiyuhu yidhi waayo uu naga dhexeeyaa xuquuqna waynu ku leenahay, mas-uuliyadina way naga wada saaran tahay guddigeeda. Guddigu markii ay tageen, markay qabsadeen ee loo magacaabay komishinkan, waxay kormeer ku tageen gobollada dalka oo dhan bay kormeer ku tageen. Waxay ugu yaraan siyaabteen
أفرتن صديق وضدها لبحره إلا كوبي يتبر حبسي وقبل الله لكي يلا دباتوني كوبا وقبا نقصوا على قلي قوبا ضدك لبحره وضدك لحلا لبي كيستين حريوده ذي بارك قادر لكن ولي وحي ليه حقوقي أي قرر طول هاي إنسي ونكس الله اليوم أولي بقى سيدي برشدة تكلوه سوعني لها وحلقوا برمع لها عرقوها لي ماليه عن متقني وحياما أقول لها تضغطين بصورة كنا وحكمي لها بسمياشا بسمياشا استيشن لدى مهلها حرمها البوليسكا هي تشيلة شواء لوي ليتا مبقى طالعها فرقسك لها هاتيات بي عيوه بيهين محمد حسين تابع ستار تي في هرقيسة.